waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dagaal uu dhigay Khalid bin Walid xeelad dagaal oo mucjiso ku noqotay gaashaanbuurtii uu la dagaalamayay dhacdo midaysay markii ugu horeysay Ruum iyo Faris oo isku ahaa dab iyo baansiin ayna u midoobeen soo afjaridda ciidamadii muslimiinta ee uu horkacayay Khalid bin Walid ka hor inta aysan isku bedelin dagaal lagu ciribtiray ciidamadaasi. waxaynu u jeednaa dagaalkii Firaad ee kulmiyey gaashaanbuurtii ugu weynayd taariikhda dagaaladii muslimiinta. haddaba aynu milicsanno taariikhdii uu lahaa dagaalkaasi. maxayse ahaayeen xeeladihii cajiibka badnaa ee uu maalintaasi adeegsaday Khalid bin Walid alle ha ka raali noqdee. magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dagaaladii iyo furashooyinkii ay ku furteen ciidamadii muslimiintu deegaano badan oo ku yaalay dhulka Ciraaq ayaa keentay inay ka dhalato cabsi soo food saartay boqortooyadii Ruum ee deganeed dhulkii la oran jiray Shaam iyo Ciraaq. waxay ciidamadii muslimiinta ee uu xilligaasi horkacayay Khalid bin Walid socdaanba waxay gaareen deegaan lagu magacaabo Al-Ridaab oo ku yaalay dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyadii Ruum. soo gaaridda ay muslimiintu soo gaareen magaaladan ayaa sabab u noqotay in boqortooyadii Ruum ay iclaamiso dagaal ay xad ugu yeelayso hankii iyo himiladii ciidamadii muslimiinta. xilligaasi waxaa jiray adduunka laba quwadood oo ku hardami jiray gacan ku hayntiisa. dabcan waxaynu u jeednaa islaamka ka hor labadan quwadood ayaa kala ahaa Ruum iyo Faris, waxayna isku ahaayeen sida ay maanta isku yihiin Ruushka iyo Maraykanku. lagamana yaabi jirin iska daa inay midoobaane in xitaa dhibaato dhex timaada ay xal u helaan iyagoon dagaalamin. markii ay ciidamadii muslimiinta oo xilligaasi adduunku dhammi isku sheegay geesinimadooda iyo sida xawaaraha sare ku socota ee ay isku ballaarinayeen ay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyadii Ruum, waxay bilowday Ruum inay gaashaanbuur ama isbahaysi la samaysato boqortooyadii kale ee Faris way ogolaatay inay ku soo biirto isbahaysigan. waxaana sidoo kale ku soo biiray daraf saddexaad oo ahaa ciidamada qabaa'ilkii Carbeed ee degi jiray mandiqadda sida qabiiladii la oran jiray Ayaad, Taqlab iyo Namar. wuxuuna sidaasi ku noqday isbahaysigii saddex geesood kulmiyey Carab, Faris iyo Ruum. yoolkiisuna uu yahay in si gebi ahaana loo ciribtiro ciidamadii muslimiinta dibna loogu celiyo jasiiraddii Carbeed ee ay markii hore ka yimaadeen. Khalid bin Walid iyo ciidamadii uu watay waxay saldhig ka samaysteen deegaanka la yiraahdo Firaad oo ah isla deegaanka loogu magacdari doono dagaalka. waxayna ahayd goortu bishii Ramadaan sanadkii 12 ee Hijriga. Khalid ayay soo gaartay warbixin ay soo gudbiyeen sirdoonkii muslimiintu. warbixintan ayaa sheegaysay in isbahaysi saddex geesood ah oo ay horkacayaan Ruum ay diyaargarow dagaal ku jiraan. Khalid wuxuu go'aansaday inuu deegaankii uu joogay uu ku sugnaado oo uusan meelna uga dhaqaaqin, ciidamadiisiina uu halkaasi ku diyaariyo. waxay taariikhyahanadu sheegaan in ciidamadii muslimiintu ay gaarayeen 15,000 oo dagaalyahan, halka ciidamadii gaaladuna ay kor u dhaafayeen 100,000 oo dagaalyahan. in kasta oo ay tiradan taariikhyahanadu isku khilaafeen oo ayba qaybtood sheegeen inay ahaayeen ciidamada gaaladu in ka badan 150,000 oo dagaalyahan, haddana waxay xaqiiqdu ahayd in ciidamadii gaaladu ay in badan ka tiro iyo saanad badnaayeen ciidamadii muslimiinta. isbahaysigii gaaladu waxay u soo dhaqaaqeen dhinacii ay ka xigeen muslimiintu, waxayna soo gaareen hareeraha webiga Furaat. waxayna labadii ciidan noqdeen kuwo ku kala sugan labada daraf ee webiga. muslimiintu waxay ku sugnaayeen dhinaca koonfureed ee webiga Furaat, halka gaaladuna ay iyagu ku sugnaayeen dhinaca waqooyi ee webiga. waxayna ahaayeen labada ciidan kuwo isku muuqda oo uu u dhaxeeyo webiga oo keliya, laakiin qofna kuma fekerin inuu ka tallaabsado webiga oo uu u tallaabsado dhinaca kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada kale. waxayna ahaayeen labadii daraf ee gaalada iyo muslimiintu kuwo ishor fadhiya 6 isbuuc oo uu midba kan kale ka sugayo inuu ka soo tallaabsado webiga oo isaga loogu yimaado dhulkiisa. 6 isbuuc oo ay ciidamadu istaawanayeen kadib, hogaamiyihii isbahaysiga gaalada ayaa cod dheer ugu dhawaaqay ciidamadii muslimiinta
isagoo u sheegay inay ka soo tallaabaan webiga ama iyagu ay ka soo tallaabayaan. Kadibna Khaalid bin Waliid ayaa si dhiiranaan ay ku jirto ugu yidhi, idinku soo tallaaba. Khaalid bin Waliid ayaa fahansanaa in haddii isagu uu ka tallaabsado webiga, ciidamadiisana uu geeyo darafka kale ee ay ku sugan yihiin gaaladu, inuu gelayo khalad dagaal, lana hareereynayo isagoo dhexda u gelaya ciidamadii gaalada iyo biyaha webiga, uusanna helayn meel uu dib u gurasho ka sameeyo. sidoo kale meesha uu sii calaamadsaday markii hore ciidamada muslimiintuna ay ku sugnaayeen waxay ahayd saxare ay ku dagaalami karaan ciidamadu. kadib markii uu Khaalid ku adkaystay inaysan ka soo tallaabayn webiga oo ay isbahaysigii gaaladu ay iyagu soo tallaabaan, hogaamiyihii isbahaysiga ayaa ku yidhi ciidamadii muslimiinta, dib u gurta oo banneeya saaxada inta ay ciidamadeennu soo gudbayaan. laakiin Khaalid ayaa diiday, wuxuuna u sheegay inaysan ciidamadiisu gadaal u noqonayn, isagoo dhinaca kale u ballanqaaday ciidamadii isbahaysiga inuusan tallaabo qaadayn oo aysan dagaal bilaabayn ilaa askarigooda ugu dambeeya uu ka soo tallaabo webiga ayna diyaar noqdaan. way soo tallaabeen ciidamadii gaaladu, waxaana la isugu yimid darafkii ay ku sugnaayeen muslimiintu, waxaana bilowday dagaalkii. markii uu bilowday dagaalkii, hogaamiye walbana uu amray ciidankiisii inay dagaalamaan, ayay ciidamadii muslimiintu bilaabeen inay safsaf u dagaalamaan si ay uga hortagaan in ciidamadii gaaladu ay dhexda gashtaan, maadaama ay ka tira badnaayeen, halka ciidamadii gaalada oo aaminsanaa inay tiro iyo saanadba ka awoodroon yihiin muslimiinta ay sidii shinnidii ugu soo yaaceen muslimiinta, iyaga oo aan nidaamsanayn kuna soconayn taagtiko dagaal. qorshihii Khaalid bin Waliid uu dejiyey waxay ahayd in safafka dambe ee ciidamada muslimiintu ay gadaal ka soo maraan isbahaysigii gaalada, jaraanna dhammaan waddooyinkii ay u mari lahaayeen webiga haddii ay damcaan inay dib u gurtaan. wuxuuna amray ciidamadii safafka hore in si aan kala joogsi lahayn ay qaansooyinka ugu ridaan ciidamadii gaashaanbuurta si ay u kala dhantaalaan awooddoodii, khalkhalna ay u kala geliyaan safafkoodii. qorshahan ayaa sabab u noqday in ciidamadii tirada badnaa u kala jajabaan koox walbana tiro ka mid a ciidamadii muslimiinta ayaa dhexda gashatay, oo Khaalid wuxuu u kala qaybiyey ciidamadiisii koox walbana marka ay qayb ka mid a ciidamadii gaashaanbuurta ee aynu soo sheegnay in la kala dhantaalay ay ka soo adkaatana waxay u jihaysanaysay qayb kale, taasoo u fududaysay in ciidamadii muslimiintu ay xeelad kala qaybin ah ciidamadii tirada badnaa ee gaalada ugu babaacdhigeen. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. markii ay ciidamadii gaashaanbuurta ahaa arkeen sida uu dagaalku u socdo iyo in muslimiintu ay u adeegsadeen xeelad aysan filayn, waxay go'aansadeen inay dib u cararaan oo ay ku noqdaan webigii ay markii hore ka soo tallaabeen. laakiin waxaa filan waa ku noqotay markii ay yimaadeen webiga oo ay ku warheleen guutooyin ka mid ah ciidamadii muslimiinta oo ku sugaysay hareeraha webiga, waana ciidamadii aynu soo sheegnay bilowgii dagaalka inuu Khaalid u diray si ay u burburiyaan waddooyinkii ay ka noqon lahaayeen gaaladu. markii ay ciidamadii gaaladu arkeen in waddooyinkii ama bariijyadii ay ka soo tallaabsadeen la burburiyey, sidoo kalena ay dhexda u galeen ciidamadii muslimiinta, qaybtood waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, halka qayb kalena si ay ula badbaadaan naftooda ay isku tuureen webiga oo ay rabeen inay dabaal ku gudbaan oo ay goobta isaga cararaan. ayay ciidamadii qaansoolayda ahayd bilaabeen inay mid mid u ugaarsadaan ciidamadii isku dayay inay dabaal uga gudbaan webiga si aysan u dhicin in gaalada uu hal askari ka badbaado. waxayna sheegaan taariikhyahanadu in dagaalkaasi ay muslimiintu ku laayeen tiro gaaraysa 100,000 oo dagaalyahan oo ah ciidamadii gaashaanbuurta. markii uu dhammaaday dagaalku, Khaalid bin Waliid wuxuu si deganaa saldhiggiisii 10 maalmood si uu u hubsado inuusan jirin dhaqdhaqaaq kale oo ay wadaan ciidamadii gaaladu. kadibna wuxuu amray ciidamadiisii inay dib ugu noqdaan deegaanka Xiira ee ku yaala dalka Ciraaq, wuxuuna u kala qaybiyey ciidamadii intuusan dirin ka hor 3 qaybood si uu uga feejignaado isku day walba oo ay gaaladu la damci karto in shirqool ay ugu dhigaan ciidamadii muslimiinta.
wuxuuna isagu soo raacay kooxdii saddexaad ee ugu dambaysay si uu u hubsado in ciidamadii oo idil ay nabadqab ku tegeen dalka Ciraaq